بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بلشة الصوماليات ما أنت هلكن وحن أود التاجنة دمان تين إن أنا أود هذا النوع ولكن علمانو وكوحن صنع مجال ذو مقدسه علمانو وحوكم دي هاي بهذا الصحافة دا ووشو شقيه تلفزيون وكم دي هاي هون كابل وكاها فرسميقان يولي فيلم قاده danka kalena waxa uu qabaa fanaanadeena hodan badbaado runtii Calimaano waxa uu ka xanuunsanayaa oo laga hayaa beerka xanuunkiisa waxa markii dambe sida dhaqaatiirtu ay sheegeen uu gudbay dhanka kiliyaha sidoo kale waxa jira barar xabadka ah xanuunka beerka ka jira awgi ayaa waxa uu sababay in indhihiisu ay kalarkii bedelmaan sidoo kale xilliyada qaar waxa uu xunqaacayaa dhig taa oo la sheegay in beerkiisa qayb ka mid ah inuu yahay bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan Calimaano walaalkeen Allah noo caafiyo xilligan waxa uu dadkiisa uga baahan yahay in ay u soo duceeyaan ugu horeyn ducada aad ku soo kaabtaan in Allah subhanahu wa ta'ala uu ino caafiyo waxa kale oo Calimaano u baahan yahay maadaama aan dalka wax looga qaban karin wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg ah in loo helo oo dalka dibadiisa si loogu soo daaweeyo wadan aan ahayn Soomaaliya oo uu ka helo dawooyin iyo waliba daryeel caafimaad si markaasi loo qaado waxa uu u baahan yahay dhaqaale oo aysan awoodin muxuu ahaa bukaanka iyo ehelkiisa sida ayaana keentay in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno oo qeylo dhaanta maanta aan sameeyneyna aan u sameeyno walaalkeen Calimaan Allah caafiyo hadaba bulshada Soomaaliyeed waxa la idinkaga baahan yahay gurmad degdeg ah inaad soo fidisaan account lambarka halkan ayaan idinkugu soo qoreynaa sidoo kale dadka ku sugan gudaha dalka EFC Plus telefoon lambar ayaan idinkugu soo qoreynaa qofkii awooda inuu account ku soo diro qofkii awooda inuu EFC ku soo diro qof walba wax walba aad awoodid haba yaraato sadaqadu yaraan malahan weynaan malahan sadaqada iyo muhiimada ay leedahay diinteen Islaamka ayaa noo sheegtay sadaqadu wax badan ayay qofka muuminka ay u qabataa hadaba walaalayaal walaalkiina Soomaaliyeed oo xanuunsanayo $1 oo aad ku badbaadisa qof walaalka ah naftiisa wax badan ayaa asaga u tareysa qof walba oo Soomaaliyeed qof walba oo Islaama meel walba aad joogtid caawi walaalka maanta ayuu gurmadkaaga u baahan yahay akoonada iyo waliba taleefan lambarkan halkan ayay ku qoran yihiin Calimaan xanuunkiisa waxaa loo xilsaaray guddi fanaaniina iyo waliba gruubyo loo sameeyay sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa tabarucaad iyo gurmad degdeg ahna loogu sameyn lahaa halkan waxaa ila taagan fanaaniin iyo abwaano bal waxaan ugu horeyn jeclahay inaan soo dhaweeyo Cabdiheelo soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim sida walaalkeen koronto u sheegay waxaan u hadlaynaa amba waxa aan is xasuusinaa bay soo sheegana baa walaalkeen Calimaano oo maxay bahda saxaafadda iyo bahda fanaaniinta ka mid ahaa laakiin maanta bulsho weynta Soomaaliyeed u wada baahan xanuunkiisa sida lagu macneeyay arkasiin dalka gudigiisa waxba waa looga qaban kar waayey wax kaalmaati amuyaan maanta qof intuu aad u xanuunsanayo meel kale in la geeyo ay tahayna waad garan kartiin baahida uu qabo inay tahay xag maaliyadeed iyo maxay ahayda qof kasta wuxuu qaban karaa qofkii in meel loo qaado la fududeyn karaya waxa weeyaan ajir meel u yaalay noqonaysaa marka waxaan idinka codsanaynaa Calimaano walaalkeen maanta inaan wada garab istaagno dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku kala nool yihiin dal iyo dibadba waad mahadsan tihiin walaalaha waxaynu nahay Soomaalida dadka isugu damqasho badan baynu nahay marka Ilaahay si uu nooga ajirsiiyo arrintaas aan ku wada dhaqaaqno waad mahadsan tihiin sidoo kale intaan gabdhaha u gudbin waxaan jeclahay inaan siiyo abwaankeygi soo dhowo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wadda Soomaaliyeed meel kasta joogto xaggan waxaanu taaganahay maanta walaalkeen Calimaano oo ah qof miciin ku ah baha saxaafadda ee hargeysyo muqdisho ba ah waxa weeyaan qofku calay adduunkii wax ku wadayiin walaalnimo laakiin dee aaqiro xulus maaha qofka bilaadanka waa in la caawiyo weeyaan qofka bukaan qadiib maanta yii qudanka wax looguma qaban karo waxa weeyaan garabkiisa ay istaagtaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku garan jiray
إني تقرب قفتان مركز تجوا جنبه وحلا يا ولالكين واحد كعاون كرتان واحد ترك كرتان با دعائيو أدون بواحد هسام با دير بنا هاي ولالك على علمنا العاويان لي مركزنا واحد جعل هاي إنا كوريجيو الحمد لله نسي وسي وريجي سو أيام ودني يو قبلها كله بسم الله een walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel u biyo joogaan salaamaya xuk salaama salaanta islaanka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaat ee walaalyaal waxa xanuunsanayo een walaalkeen Cali Maano oo ah wariye een ka soo shaqeeyay ee geyga Soomaaliyeed oo idil een kana tirsan wariyaha Soomaaliyeed een xaaladiisana aad ay u xun tahay oo qofka markii xaalad xun ee xibnaha jirka bila aadanka ee markii uu cudurka si aad ay u xun tahay een beerku ka xanuunsanaya beerkiisa intii badneed way baabadeen in yara kaga hartay intii yareedna waxay sii saameynaysaa kiliyihi iyo sambabihi iyo wixii qoyaankii iyo calooshana biya ka galay qof walba walaalkeen Soomaaliyeed ama qof walba naga xanuunsan waxa loo baahan yahay inaan isku kacno oo anagu isgarab istaagno marka een insha Allah Ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu caafimaad siiyo asagay inta dhamaan inta muslimno xanuunsan waxa la ilaahay inuu sariiraha ka kiciyo oo caafimaad ugu bedelo een maantana meel xun uu joogaa dadkiisu baahan yahay dadkiisa yaa way qof kale ma aha dadkiisu waa anaga Soomaali anaga dad kale hooyo aabo weyn dhaleen oo been ma ahan laakiin anagii hadana markii hooyo aabo laga soo tago anagii un baad dad isku ah maanta anagii isfahmeyno anaga isku damqaneyno waxaan rajaynayaa in aad u soo gargaartaan oo gargaarka Alle oo u baahan Ilaahay uu kaga baahan yahay Ilaahayna uu gargaaro adinkana hadda Soomaaliya ay dad wax isku qabtaa tihiin waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay bil Ramadaanna way soo dhowdahay waa bisha ugu sadaqada loogu sadaqada macnaha sadaqada aad loo bixiyo waxaan rajaynayaa inaad maaragtay walaalkeen Cali Maano garab istaagtaan anagoo dhan oo isku duuban aan garab istaagno hadii aan anagu isku duuban aan garab istaagno waxaan aaminsanahay ka xamdi ahaan waxaan aaminsanahay inaan wadanka dibadiisa ku geyn karno wax yar si yar oo fudud inaan ku geyn karno markii oo garbal isku yahayna aaday awoodo badnaanaysa waxaan rajaynayaa inaad insha Allah aan garab istaagna doono walaalkeen Cali Maano assalaamu alaykum een ujeedada aan maanta isku imaanay oo maaragtay barnaamijkan aan qabanay ma ahan maaragtay inaan wax aan ka adkeysan weynay aan idin qarinna ma ahan wiil walaalkeena oo wariya oo masha Allah in qof dhalinyaro iska ah u baahan inuu noolaado nolol farxad leh caafimaad inuu ku noolaado haddii Ilaahay uu qadaro Cali Maano waxa rubiya gurmad waliba gurmad waxa rubiya xoogan Cali Maano beerkiya ka dhamaaday een beerkiya ka dhamaaday marka beerki dhacaankiisa intii yareedo hartay fayraska waxay deenaysa caloosha biyo geysay oo sambabadii kaliye fariisaneysa lugaha waa ka bararay caloosha waa ka bararay yahay marka waxaan leenahay walaalayaalo Cali Maano dibka hala la qaybsado qof walba oo Soomaaliya inuu soo xil qaamo sida maaragtay wiilkaas walaalkeena aan uga bixi lahayn maaragtay isbitaalka iyo wax walaal wuxuu u baahan yahay sida la rabo Ilaahay baa laga helaa laakiin ma ka maarana dadkeena qofna qofka kale kama maarmo marka waxaan leenahay walaalayaal soo gurmada Cali Maano ha loo kaco Cali Maano ha la garab istaago waa miskiin waxaan u sii yahay maanta anagu hoosteena yaa loo martino yahay qof walba intuu nool yahay waajibka saaray haduu dhintay Ilaahay ba maaragtay gooni xisaabtiisa u leeyahay laakiin qofka markuu nool yahay qof nool laga ma safri karo marka walaalayaal soo gurmada Cali Maano u soo gurmada wax alaalo waxba ka baqiila inta aad haysid haday yar tahay iyo haday badan tahay Cali Maano waxbay u tirtaa laakiin anaga waxaan rabnaa Soomaalida sida looga bartay anaga waxaan dad istaag ku leeyahay isgarab istaaga isku xanuunsada een wallahi dhalasho ma ahan een isku naxariisashada dhalasho ma ahan waxa naga dhaxay waa dhig Soomaalinimo marka walaalayaal Cali Maano garab idin kaga baahan yahay anagoo martino yahay waa xanuunsan yahay wallahi xanuunkiis laga wax ma aragtay la qaadan karo ma ahan Ilaahay baa u qadaray Rabbiga Raxmaanka ah ka dulqaado qof walba Soomaali waxaanu san Ilaahay noo caafiyo Cali Maano u soo gurmada isbitaalka kalkaalu yaala walaalaha inta badan aan u qeylinay wallahi ma sha Allah waa aragna gurmadkeen idinkana waa mahadsantihiin een inta kalena waxaan rajaynayaa in Cali Maano si kale ilaaba oo walaalnimo leh oo dhig Soomaalinimo leh in Cali Maano ugu soo gurmadaan walaalayaal soo dhawaada qeyr Allah idin sii ajir Allah idin sii qof walba wuxuu baxsaday qiyaamada hortiisa yaala gacantaada midigta waxaad ku baxsataa ku anfacaaya waxaad dirxan ku rajaynayaa walaashay hodan Cali Ahmed Cali Maano xaaskiisa
هذا بتبادو هذا سودو ولا دمان أمد الصوماليات بتسلامتين ملك استجوكتين أنتي هرنا شجر بستأكتر وبيمهتسين أنت هذا نور دمان وحلينا صومال أيضا بعيسى عد كلا أفجرنا يسمله هرتا إن علي حنون كيس وسابلي ده عد جرنا يسا أمر دن كبير كيو كحنون سين هاي مركب روح حكين إسبتال دكفر وحنا إلى ذن وضن كبحب الله غم قوان كرت تلبا إن كان بير كسي وحير أيها كهري وضن كنا بحب الله غم قوان كرو إن كلماتي سوسي إن دور بريكد بهدنا حنون كوسل بك عليه وحنا كعلينا إسبتال كل كال مركب كعلينا يجي وحنا إلى هذين سديو كله وح بير كنا وقصو كر مركب حنون كوجوينا ونوجيها إسبتال ك كليها مركب مش جينا نحلرين إن كان بير كسي حنون كي يو حسامين يا كليه والصقد يجرك ككيدنا يا كليه جارتي مركا كليس يا سيد عيفي علاش نبيا كجرينا واي علاش واي برفنيت بر يا نملينا لكن حدين بي ايا كجره ودن كغدي سنه وحب لوغه ما قبن كره حنو كان مد اي جركيس كجره يرادن وح ان هدا كقبا كرنا ما لهن اي نغ يرادن لكن الهي ان با وح قبن كره الهي اي اود او هريسا ان شاء الله ان دمان امد الصوماليه هدي لا يري ودن كديبدي سمو غدها وحب لوغه ما قبن كره ان رنت markii laga hadlo way jiraan walaal hadda bilaabay garab istaageen laakiin marnaba wax nagu filan ma aha ilaahay ha ka abaal mariyo laakiin waxaan maanta u baahanahay waa dhaqaalihii wadanka lagu geeylaha iyo ducadeena garab istaageen wax walba aad nagu caawin kartaan wadagtii qof reer beerkiisa waa eber sheekadiisu ciyaar ciyaar ma aha waxa aan wax yar ay wax ka qaban karaan ma ahan de maanta ilaahay kusoo gacan waasaca waa umada Soomaaliyeed sidana anagu isu gargaarna umad isu gargaarta way yarta wa mid aan caanka ku noo ilaahayna noogu naxariisto markasta marka idinkana waxan idin ka codsanay inaad naga taageertaan dhaqaalaha ninka xanuunsanay inkastoo walaalahay ay murugada ila qabaan hadana qofka ugu daran ee dhibkiisa uu dul yaal aan aniga ah marka waxan codsanay inaad si buuxda oo walaalnimo aad ii garab istaagtaan insha Allah bulshada Soomaaliyeed qofkii aan wax awoodin ducadaha ku kaalmeeyo hala sheer gareeyo muqaalada walaalkeen aan uga hadleyno calimaano meel walba waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed waxaa jira dad Alla uu wax siiyay hay'ado iyo ururo si markaas muqaalada ay u gaaraan fadlan sheer garee oo la wadaag qof walba aad isleedahay waa uu caawin karaa walaalka calimaano waxaan sugnaaba waa gurmad degdeg ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u fidiyaan walaalkeen una soo duceeya Allah noo caafiyo walaalkeen calimaana insha Allah biin ilaahil kariim.